iyadoo ay abaarba aanay ka jirin gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa waxa raxmaadka eebe ee gugushalay gelinkii dambe ka horay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Saaka ayay ahayd markii aan booqday deegaanada galbeedka magaalada Ceer Gaabo sida deegaanka Dagaar iyo Ceel Murkud. Kadib markii aanu gaadhnay goobtaas, waxay muuqal baahiyaha kamaradu qabanaysay jidhaamaha ay biyuhu fadhiyaan, waxaana halkaasi ka cabayay dadka iyo xoolaha deegaankaasi. Sidoo kalena intii aan safarkan gaaban ku jiray, waxaan la kulmay goobay biyuhu fadhiyaan, isla markaasina dadka deegaanku isugu yimaadeen kuna la baryayeen nimcada eebe siiyay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka uu nooga warbixiyey roobabkii shalay helay iyo sidii ay ugu diirsadeen. Waxayna yidhaahdeen, haddii aanu ka warbixino roobabkii guga oo curtay, annagoo joogna Ceeldhadhaab leh, annagaa si wanaagsan buu noo helay. Shalay laba jeer buu na helay, roob wanaagsan oo aad ugu diirsanay baa na helay, iyadoo ay ahayd waqti aad u adag. Dadkuna biyo dhaamis ay ku jireen, isla markaana badankood way sugayeen biyo gargaarka iyo qaadhaanka ahaa ee la doonay ayaa tii ilaahay ka soo horeysa. Raxmaadku dee wuu na helay, raxmaadku wuu na helay, mansoorin wuu na helay. Ilaahay waa noo keenay abaar xumina, waa na haysatay iyo biyo la'aan. Dee maasha allah waa naga cabnay oo barwaaqaysan. Roobku saasun buu ahaa, iyadoo aan sugayno waqti aad u adag oo xun ahaa, jilaal xun ahaa, oo dadku ay ku jireen biyo dhaamis iyo yufle inta ka dhexaysa, oo ilaa aanu weegeynay ilaa halkaa bucaa weegeynay, ha ku badnaaday ilaa intan karinka ilaa Ceeldhadhaable u dhexaysa. Xaggan yuflena waxbaa sii jiray, ilaa Dagaarna si fiican baa loogu dogsado, aan ugu dogsanay roobka oo loogu wada dogsado. Duridu nimcadaasaa ka muuqata. Ilaahay ilaahay dadka wuu nimceeyey. Haddii eebe wax dhi ilaahay dhulka kama dhicin, alla barigana mar dhowey baa lanagu ogaaday. Dee Jimcabar khaliina waa caawa, caawa dadku isu carbinayeen, caawa la alla bariyo. Daban dhigana aad baa looga hadalhayay baa la yidhi. Jimcabar khalaha dadku isugu imanayay. Haddii eebe wararku sidaasay ahaay. Wala habeen saaxad kula ahay. Waa la siqan nafdooya. Roob kale waa kaga joogsan. Haddii aad laba idinkii dilay shalayna waa aroor. Ceelka daban dhiga la yidhaahdaban waa aroor. Ceelka haddii xoolihii aanu geynay, aanu wadinay, aanu geynay, wax la yidhi fiyaf kuma jiraan. Waa ka soo dalis. Xoolaha wixii dambe waa laga bacsad. Haddii aad laba idinkii waxna farkadii hoose aad lagu jabin. Warkeedu sidaasuu ah. Anagu aan jeclayn waa meeshii roobkan curtay. Markiiba waa naloo sheegay in ceel mukhidmiya ku ridi. Dawadeed xaggaas unbaan soo xoolii xaggaada afka soo saar. Waxaanu saaka ka soo baxnay, waxaanu socod gaaban ku soo gaarnay nawaaxiga magaalada Ceer Gaabo, degmada Ceer Gaabo. Waxaanu saaka ku sugannahay goob la yidhaahdo ilaa Ceeldhadhaable ilaa Dagaar. Intaa markaanu indhaindhayn roob ku samaynay, waxaa aad nooga muuqda raxmaad Ilaahay ina siiyey oo aanan qiyaastiisa koobi karin. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waad aragtaan jidhaamihii, ceelashii, dhulkii dadku ay ka cabi jireen, boholihiisi ay u buuxaan. Dhanka kalena qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag ee kala duwan ayaa laga soo warramayaa in roobab lagu diirsaday ka da'een. Mid ka mid ah darawallada isaga goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Ceer Gaabo oo soo maray deegaanada roobabku helay ayaa wuxuu noo sheegay, anigu waxaan ka imaa Hargeysa, roobkaasna waxaan ku soo galay Caynaba ilaa Ceer Gaabo oo roobkaas. Raxmaadku waa fiican yahay Muxamed dalku, Ilaahayna wuu noo shubayaa. Dhiiri waa jira, laakiin ilaa bankaan umuya balcadde. Inkastoo jiraan dhul aanu roobku gugu gaarin, misena waxaa jirta dhul badan oo hore abaar u ahaa oo haatan lagu qabowsaday roobabkii maalintii shalay ka hooray gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar, shabakadda caalamiga ah Har Wanaag, deegaanka Ceel Murkud ee galbeedka magaalada Ceer Gaabo.